السلام عليكم شيخ ريمي وانكو سلامي وحان كو ريوداي انيغو صلاه ديغا تغيسو صلاه الصبح ايسو فسر خير الله كسيه بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله ان قف كان ريادان سو دي رقم مسد مروه ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودة بادة شيخين جانل وحمد لله ملك استوى الجوكتان دلد دلوت يودع كستوى الجلتان جل يوين يوقف كستوى الدين رب إلى دمر الله سبحانه وتعالى وحيدين في غبر يايا أنا في بر عبادة الله الدنيا ملسا له آخر جان الله نون سيد أمانتنا آمين آمين آمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله kusoo dhawaada barnaamijkeena aha maxaad quriyootay waana qaybtii labaad ee su'aalihii aad commentiga nagu soo qorteen jawaabahooda aan soo gudbinaynay waxaan ku wareejinayaa walaal fanaax. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba joogtaan waad in salaamaya salaan kadib maanta waxaan rabnaa riyooyinkii idinku ku riyooteen aa waxaan rabnaa inaan sheekhu u gudbino oo idin fasiro marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada marka ku bilowno riyada koowaad ama su'aasha koowaad ustaad waxa lagu yiri assalaamu alaykum sheekh riimi furitaanka ka soo hadal please. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Furitaanka sida uu u yahay caadiyan dhibaato uu yahay ayuu riyadan dhibaato uu ugu yahay qofkii qof naaqaba uu arki karaa naagtii nin qaba way arki kartaa qof aan nin oo naag aan qabinna wuu arki karaa naag aan nin aan qabinna way arki kartaa. Sidaas daraaddeed qofka furiinka hadduu ku riyoodo waxay ka dhigan tahay xaaladii uu ku sugnaa xaalad ka xun inuu mari doono. Haddii uusan naag uu qabin naagtii isaga ay kala tegi doonaan. Haddii naag uusan qabin haddii shaqo uu ku jiray ama shaqo uu haystay shaqadii uu ka tegi doono. Haddii yacni ii sheeg adig wax kasta oo markaasi uu haystay in uu waayi doono ayay ka dhigan tahay laa qadar allah. Riyooyinka furiinka waa laga fiican yahay ma fiicno wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh riimi waxaan ku riyooday anoo dilaayo mas weyn intaa dilin ka hor isha midig ka riday kadibna shan xabadood baan ku dhuftay. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Riyada maska la dilaahay aad bay wanaagsan tahay. Qofkaasi baska dilay rag ahaado ama dumar ha ahaado waxa uu heli doonaa nasri iyo gargaar ayuu heli doonaa waxyaabihii culayskii hayeen waa uu ka bixi doonaa. Aad bay wanaagsan tahay wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta ustaad waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh riimi waxaan ku riyooday dhowr jeer lacag waraaqad ka sameynayo weliba midabkeedu cagaar yahay inta badan waa dollar. Macnaha lacag muu sameynaa mase lacag hela? Lacag uu sameynaa waxaana ku sameynaa warqaduu lacag ku sameynaa kadibna waxaa waaye inta badan waxaa waaye lacagda dollarka uu sameynaa u dheh. Hal mar akhris ku celi. Assalaamu calaykum sheekh riimi waxaan ku riyooday dhowr jeer lacag waraaqad ka sameynayo oo weliba midabkeedu cagaar yahay inta badanna waa dollar. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Qofkani wuxuu ku guuleysan doonaa mashruuc amaba shaqo aad iyo aad hanti uu kasban doono ayuu heli doonaa. Aad bay wanaagsan tahay wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha kale xigta ama riyada kale xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh riimi qeyr allaha ku siiya waxaan ku riyooday anigoo ri misane ari lisaaya. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Riyada lisidda xoolaha khaasatan ariga aad bay u wanaagsan tahay. Waa qof kenzi heli doono, waa qof dhaxalley ha ahaato amaba xoolo isaga uu shaqaystay ha ahaato amaba hanti uu shaqaystay isaga ha ahaato, waa qof hanti ballaaran oo weyn uu heli doono uuna ku degi doono fi dunyaa wal aakhira uuna ku fidnoobi doonin wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada kale xigta waxay leedahay ustaad assalaamu calaykum sheekh riimi allah ku barakee waxaan ku riyooday markasta anoo duulaayo waxaana u duulaayo meeshaan rabo sida marka aan absado oo kale
baalal nimelihi iso fasir jannada allah ku geeyay dhamaanteen maashaa tabaarakallah qofkan sidoo nagu soo duceeyay salaamid ah ayaan ugu duceynayna waxaan leenahay jannatul firdaws alaa ilaahay ku sahlo insha allah riyada dowlitaanka culimada mufassiriinta badanaa waxbay ka sheegaan saxri waxbay sheegaan laakiin si aniga xaqiiqda riyada dowlitaanka aad bay wanaagsan tahay qofka markuu cabsado markaan cabsado oo kale ayaan duulaa buu yiri baalaan ayaan duulaa waxay ka dhigan tahay qofkani waa qof nasiib badan ayaan dhihi karaa oo imtixaan kasto oo qabsada ka gudbi doono aad bay u wanaagsan tahay dowlitaanka riyooyinka dowlitaanka aan ku fasiray ummadii aan ugu fasirnayna aad bay ugu liibaaneen walaa sixir ma aha walaa shayaadiin kale ma aha dowlitaanka aad bay u wanaagsan tahay waa nasri iyo gargaar allah subxana watacaala uu ku siinaayo wallahu subxaana watacaala aclam afsaad waa mahadsan tahay su-aasha kale xigta waxay leedahay ama riyada kale assalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday anoo xaas labaad guursanayo riyadaas fasirkeeda maxay noqon kartaa xaas ayaa ii joogto ilman wey waan haystaa jazaaka allah maasha allah bismillaahi wasalaatu wasalaam ala rasuulillah riyadaasi aad bay u wanaagsan tahay waxay ka dhigan tahay xoolaha hadda uu haysto hanti ka badan ama xoolo ka badan inuu heli doono ayay ka dhigan tahay ama mashruucyuu ku guuleysan doonaa ama ganacsi ayuu heli doonaa aad bay u wanaagsan tahay waxa hadda uu haysto ama xaalad hadda uu ku sugan yahay xaalad ka wanaagsan ayuu gali doonaa wallahu subxaana watacaala aclam ustaad waa mahadsan tahay su-aasha kale xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh riimi waan ku salaamay waxaan ku riyooday anigoo salaad iga tegayso salaada subax iisoo fasir kheyr allah ku siiye bismillaahi wasalaatu wasalaam ala rasuulillah qofkan riyadana soo dir ragma sida marwa zubeir aadan ha wiilkan zubeir la yiraahdo marka hore adiga naftaada iyo nafsadeeda waxaan u dardaarmay inaan ilaahay ka baqno salaada subax oo kaa tagtay laa qadar allah ilaahay ma qadare ee waa nasiib daro kugu soo wajahan waa imtixaan kugu soo food leh waa magaranaysaa aada baa magaranaysaa loogu fiican yahay maxaa yeelay caadiyan salaada subax xaaliyan waqti xaadirkan la joogo sida caadiga ayaan ula jeedaa caadiyan salaada subax qofkii daa'ima waa qof magan alle ku jiro waa qof magaranaysaa ii sheeg adiga gargaarsaday waa qof guuleystay waa qof nasiib leh walcagsu saxiix qofkii salaada subax ay ka tagtaa caadiyan ayaan ka hadlayaa waa qof nasiib darsaday waa qof magaranaysa arsaaqdiisa la qaybsaday waa qof magaranaysa magantii alle ka baxay waa qof magaranaysaaye eedaysan waaye haddii riyada marka ay noqoto isla sidii soo jeedka ay ahayd cagsigeeda waaye qofka riyoonaya hadii salaada subax isagoo tukanayo waqtigeeda uu haleelayo uu ku riyoodo qofkaasi gargaar iyo nasr ayaa usoo socdo haddii qofka salaada subax ay ka tagto uu ku riyoodo aad bay u foolxun tahay waxaan dhihi lahay qofkan waa wiil dhalinyaro ah saan dareemayo zubeir la yidhaahdo zubeir waxaan kaa codsanayaa camal baad haysaa camalkaasi ka har waa camal kuu sababi kara in aad hesho khaatimo xumo kuu soo koobayaa keliya masii faahfaahin karo si aan ummadda dhegaysanaysa aan u argagixinin aan uga cabsinin ayaan uga talagalayaa sidaas daraaddeeda waxaan ku dhihi lahay nasiib daro waaye salaad subax oo kaa tagto aadaad ku riyooto waa waxaa waaye waa ii sheeg adiga nasiib daro lasoo ururiyey meeshii ugu dambeysay waaye waxaan ku dhihi lahay laa qadara ilaahi ma qadare eh hadda isgaar waxaa laga yaaba in xaalad xun aad ku sugan tahay xaaladaas xun camal aad samaysay ayaa kuu geynooyo camalkaasi ka harso oo yacni ka har ayaan ula jeedaa oo allah subxana watacala uusan raalli ka ahayn insha allah biidnillahi alkariim marka salaada subax oo ay kaa tagtaa lagu riyoodaa waxay ku fasirmaysa ama lagu fasirayaa kheyr oo dhan aad weysay qof kheyr dhan uu waayey haddee waa nasiib darsan yahay wallahu subxaana watacaala aclam ustaad waa mahadsan tahay riyada kale ama su-aasha kale xigta waxay ku leedahay sheekh aniga waxaan ku riyooday kuwo badan sidee kugula soo xiriiri karaa
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ريوينكا دي أد كريوتي كمان تكاد نقص وقري ساعة سدد عوص وجوابنا أيان كارس وجوابنا والله أعلم. السلام عليكم شيخ الله أكبر كيو صاحبتي إذا أيا كريوتي هو يدي أو دمتي أو سبك سينيسو ما مدى أيا أيا لسين ما مدى أيا لسين أيا سبك مركز ما مدى لدى هاي هو يواد يقبض السي مرلبا هذا كو عليا وحي كلها أستاذ رياضان. السلام عليكم شيخ الله أكبر كي وحان كريوت صاحبتي إذا وحي كريوتي هو يدد أو دمتي أو سبك سينيسو ما مدى أيا لسين أيا سبك مركز ما مدى لدى هاي هو يواد يقبض السي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قبل عصي إن كمانتيجا هنوصل جوابتو إن هو يذا قرطة لما شيء وقرط وانا رضاي لكن سهدي هو يذا إن واحد أقبطي رمضان تي جوده هذا رمضان تي جوده هذا والد كاجو جيريو ذي واحد أقبطي نوصل شيك كمانتيجا نوصل شيك أما لمبركا إيشيك أديك أد نغلوسو حيريس لمبرا دي نواتقانا طبعا نغلوسو حيريسي أنكو وريسانو ورياداسي وريسي أيا كجرو هذا لبضان أيا للربا إن لسكوي ديو نغلوسو حيريس والله سبحانه وتعالى عالم. أستاذ ومحسنت هاي سؤالك الحكتو حكو ليه هاي أمر ريادك لي شيخ وانكو سلامي مركو هوري وحانكو رياضي نبي محمد صلى الله عليه وسلم إساقو أمدي سمير أوضو أو أمدي سدب السعودان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قفتها سرية أركتي من مصدومة روي هباك قفتها سرية أركتي وقبر سنة النبي إيو طريقة رسول صلى الله عليه وسلم حيث تواي أدبي وانا اكسنتهي قف كي روين قاس عمل أركة وقف دين تأسفي عنه هستو والله سبحانه وتعالى أعلم. أستاذ وما حسنتهي سؤالك الحكتو حكو ليذا أمريادك الحكتو شيخ ريميو وحانكو ريوضي أنيقو جرنجر كرايو haddana jaranjar korkeeda aan haaqayo riyada labaad qofkan waxa way labo riyooda hal mar waxa way kumanti ku soo qoray tan labaadna waxay leedahay waxaan ku riyooday anigu akhriyay suuratu dhaha sheekhiimi jannada allah ku geeyo ma sha allah tabarakallah amin amin tamantena bismillaahi wassalaatu wassalaamu rasuulillaah labo riyo way riyada koowaad iyo riyada labaad ba aad bay bishaaro tahay qofkan ama rag iyo dumar wuxuu yahay ma waydiinin laakiin si aad bay u wanaagsan tahay maxay yeelay riyada koowaad waxa waay qofka jaranjarada mar fuulaayo waa qof martaba idrajo gaaraayo waay hadana jaranjaradii korkeeda markii meeshu gaaray ayuu xaqaaya waa hadana way ka sii fiican tahay waa nadaafadii iishaq adiga oo hadana way ka sii fiican tahay oo waa nadaafadii oo iishaq adiga diinta aad iyo aad loogu amaanay nadaafadu nusfi diin ama nusfi min iimaan waati la dhahay sidaas ay tahay riyadaas way wanaagsan tahay qofkaasi wuxuu heli doonaa darajo iyo martabo insha Allah uu ku farxi doono isla markaasna uu ku qaboobi doono mid labaad suuratu taaha oo akhriyay suuratu taaha qofkii akhriya waxay ka dhigan tahay shididii iyo mashaqadii iyo kurbadii iyo kadeedkii hayay qofkaasi inuu ka bixi doono xitaa hadii ay jirtay qof dulminayay qof dulminayay oo ku riyooday inuu suuratu taaha isagoo akhriyayo amaba uu dhageysanayo amaba aayada kamida uu akhriyayo laakiin uu ogyahay inay tahay suuratu taaha ilaahay waa uu gargaari doona aad bay u wanaagsan tahay waa suuradooyinka bishaarooyinka ah ay kamid tahay wallahu subhanahu wa ta'ala aalam. Ustaad waa mahadsan tahay riyada kale xigta waxay ku leedahay sheekh ilaaha ku barakeeyo aamiin sheekh askarta ayaa ii badan ku riyoodo igu soo noqdo garoobna waan ahay. Bismillaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah qofka askarta mathalan qofka askarta ku riyooda badanaaba waa qof إن الله سبحانه وتعالى أمني إيو قول سين دونا واي قول إيو أمني أيا كوسو لو والله سبحانه وتعالى أعلم. أستاذ ورد الريوين كي ميشان أيو كو إكا دين مركو حاوا إنتي أو كوسو غاري إنتان أي نقدين أي مركو حاوا واما حسن تان كل ياي إن شاء الله بارك الله فيكم في الدنيا والآخرة أديقا إيو دوتكا ريوين كنسو ويديو ومحسن تهين ريادا دينا أوسو قر كومنتيقا نسونا قابي سيفي عنا أوسو قر سي توكرا دنبي عن أوسو جوابينو عن ريادا أوسو قادنو intaas oo soo gabagabeenina waxa leenay waxay ka ahadeen naf iyo sheeydaan waxaan hagaajinay Allah xaqiisay ka ahadeen waxaan idin kaga tageyna wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.